4 sababood oo ay tahay inaad u isticmaashid bacda galmada. Bacda galmadu waxaa loo yaqaanaa kondhom, waana bac la xirto xilliga galmada la sameynayo. Ragga iyo dumarkaba waxay leeyihiin noocyo loogu talagalay. Waxay kaa difaacaysaa xanuuno fara badan oo qaarkood aysan daawo lahayn, kuwaas oo loo yaqaano STD. Dad badan oo qabo xanuunadan galmada la iskugu gudbiyo xataa ma ogo inay qabaan xanuunadaas galmada la iskugu gudbiyo, sidaas darteed waxay difaac kaaga noqonayaan xanuunadaas. Xanuunada galmada la isugu gudbiyo Soomaalida waa ku yaraan jireen, balse hadda waxaa Soomaalida lagu arkayaa dad badan oo xanuunadan soo riteen, sababtoo ah waxaa jiro dad si qaas ah u faafiya. Ogow, xanuunadan galmo keliya kuma faafaan. 2. Waxay kaa ilaalinayaan uurka aanan loo baahnayn. Haddaad sida loogu talagalay u isticmaashid, waxaa hubaal ah inay kaa ilaalinayaan inaad uur qaadid. 3. Qaangaarnimo. Waa qaangaarnimo inaadan keliya raadinin galmo iyo raaxo keliya, balse aad caafimaadkaaga mas'uuliyad iska saartid. 4. Kalsooni nafeed. Haddaad tahay qof leh asxaab badan oo uu galmo la sameeyo ama ay la samayso, kondhomka wuxuu kaa caawinayaa marka raaxaysatid kadib inaad kalsooni dareentid oo aysan kugu jirin cabsi dhanka caafimaadkaaga ah. Waa bani'aadanimo inaad qof kula heshiisid inaad raaxaysataan oo sariir la seexatid, balse waa dadnimo inaad caafimaadkaaga ilaashatid oo kondhom xidhatid. Dhalinyaro yaryar oo han galmo oo aad u sarreeya leh ayay u badan yihiin dadkeena Soomaaliyeed, waana muhiim inaad barataan sidaa himadiina galmo iyo caafimaadkiinaba isku si uga fikiri laheedeen. Dad badan oo Soomaalida ahi waxay aaminsanaayeen in xanuunadaasi ku dhacaan dadka habaaran, balse maanta waxaa la arkayaa Soomaali guursatay oo ka qaaday xanuunka qofkii ay guursadeen, ama rag xanuunka ka qaaday kadib markii ay dumaaleen gabdho walaalahood ka dhinteen. Ma jiraan xanuun aanan dad gaar ah ku dhicin. Bani'aadamka oo dhan jirkooda hal nooc ayuu u samaysan yahay, xanuunadana waa isku gudbiyaan. Waxaad ka heli kartaa kondhomka goobaha caafimaadka sida farmashiyaasha ama dukaamaha. Waxaan soo gudbin doonaa qaabka ugu habboon ee loo xidho kondhomka ragga. Si aad wax badan nooga faa'iidid, fadlan follow iyo subscribe hanaga ilaawin, share u dheh asxaabtaada.